surada igu yaabkay naxdinta badnaana ay ahaayeen isagu raarti qalin jabsay hooyooyina waxba galabsan aabayaalan waxba galabsan madaxaan waxba galabsan dhalinyaraan waxba galabsan ubadaan caruuraan waxba galabsan waayeelaan waxba galabsan oo qarax meeluu ka yimi iyo meeluu socdo iyo meeluu ka socotona aan la garanayn u qarxiyay inaan la wayna ilaahay raajicoon ilaahay waxaan uga baryayaa inuu ehliyadii dadkaasi ka dhinteen ilaahay inuu qalbigooda u qaboojiyo intii dhimateen ilaahay uu qabriga u waasiciyo inta dhaawac soo gaadhay ee dabadahaas loo qaadayay inta joogtana ilaahay uu caafimaad degdega siiyo inaan la wayna ilaahay raajicoon qof maanta qofkiisii tegay gurmad kasta oo loo fidiyo iyo wax kasta oo loo qabto marna qalbigiisuma qaboobayo laakiin waxaan u mahadcelinayaa dowladda soomaaliya iyo madaxweynaha farmaajo ra-iisul wasaare khayre iyo intii u gurmatay ee islaamnimada ugu gurmatay dowladda turkiga usoo dirtay iyadana gurmad xoogay wasiirka caafimaadka magaalada muqdisho tegay waxaan leynaanawayna ila raajico iyagana ilaahay ajra ka abaalkooda hormariyo ummadda bilaa naxariista bilaa arxanka ee ummadda aan waxba galabsan saa u gelaysana wax kale ma odhan karna iyagana ilaahay xaqa ha tuso ilaahay ha soo hanuuniyo ilaahay xaqa ha tuso ilaahay ha soo hanuuniyo waa soomaali wax saas kala dilayana waa soomaali kaa qaraxa geysanayana waa soomaali kale inaan dhawayna ilaahay raajaco inaan dhawayna ilaahay raajaco ilaa xilligaa waxaan u maqnaa waan qalbi jilicsanahay muraayadda ay jabtay waa eegi kari waayey waan hadli kari waayey inaan dhawayna ilaahay raajaco ilaahay waxaan uga baryayaa in qalbigooda ilaahay u qaboojiyo ilaaha dad baan raadinayaa oo aan ku arkayaa barahay bulshada ku xidhiidho oo laleeyahay qofkaas sawirkiisa haddii la helo iyo haddii la garanayaba aan lasoo raadiyo inaan nawayna ilaahay raajicoon inaan nawayna ilaahay raajicoon dadaan waxba galabsan oo aanu xalal waxay galabsan jiro haddana saas loo gelayo intaa ka badan ma hadli karayo muraayadda ay jabtay oo intaa inaad raag ogeyay iyo indhahayga qoysi